طبعا ما شاء الله عادي بس يا الله يبارك لبادي لبادي انتي جبتي بقى الاسكوال الحين مرك هويوينك الصوماليات وحنو شيغيا قبضو هدي نين غورتو نين كاغا كو علم دمايسو حتى مت ان المهان ادليسيت او كلا اب ابها جوجيا هل نين غورسو كو علم دمايسو حتى نين كادو خيو ربتي انا فرتي هل كان نين كداتسو المهاغا مرك ود دشيت لا عادرت وبخو نين كلو غورد قلت نين فارح رتبه دي شيغان ilmahaaga aabihii dhalay hadduu ka tegay ninka lagu roo ma runta idin sheega halka ninaad guursatid waxa lagu weydiiyey anuga maa su'aal looya baa roo lagu weydiiyey su'aal macquul ha lagu weydiiyey ma guursan kibbo lahayd lagu yiri inaad ka adag tahay nimankaadka anuu gubays maxaa gubaysanay ku falaya nimankaadka ma gubays waxaad anaa hadda laysan su'aasha gubays ba xaqaaqaylinin maya lagu maya weydiiyey maya maya okay nina ka adagtahay hadeerto not at this time but long time ago guursanaa laakiin not right now haddaan guursada ninaan ka adkaana ma isticmaalin strong man baan ka dhiga lahaa hore u socodsiin lahaa maadaama qofkani qof vulnerable yahay oo jilicsan oo macnaha waxaan ka wada oo ifahmaya yahay strong baan ka dhiga lahaa macnaha qofka waa dhiirigelina laakiin kuma ciyaareen muqdisho madaxa layga soo tumay tiri oo burca madaxa layga soo tumay oo gorow waa layga soo tumay oo jigjiga looga soo tumay oo gaarisa looga soo daladi tumay daladi baan xaruuriya daladi waa hadda taas aan ku qalqalluxiya taas aan ku qalqalluxiya uusheeg cadcad baan soo qaaday tiri cadcad cadcad meel baan ka soo qaaday markaas oo suka nimanka walaa ya nagnol intee qof ku nagnol daawanaysaa intee qof ku daawanaysaa aniga 129 qof ana 178 dhegeysta runta idin sheegaya gabdhaha soomaaliyeed jirkiina ilaaliya nin markaa guursataan maadaama 300 qof ku dhawaad meeshaan joogto wiilka iyo gabadha markaa isguursanaysaan interest ha isku guursanina waxaad isku guursataan futureka ka fakera ee qur-aanka hadda waxaa lagu yahay inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imrii man macnaha naf kasta waxay nays mela yaabanta way macanto xadiiska odayda yaabanta jimki xadiis jimki ah thank you khali thank you samsam markaad guursanaysid waxaad u guursataa gabadhani inay noqonayso futureki forever ilmahaaga hooyadu ya ha raacraacin wax kale markaad u guursatid taas wiilkowna sidoo kale laakiin adiga qalbada gabadhu markay tahay ninkaan waa ninkii futureka faaraxna aysan ahayn that's a problem dhibaatadu halkaas gabadhaas damage baa ku dhacaya ama wiilku uu gabadha u guursado naagtiisi forever mostly hal qof baa crush ka qaba jacaylku hal qofku ku jira way adagtaa laba qof inay isticmaalaan soomaalidu waxa ay isku macnaha isku fahmi la-yihiin baa idiin sheegaya waxa soomaalidu isku fahmi la-yihiin baa waxay tahay baahida nolosha baahidaan ka hormarinaa qurux baan ka hormarinaa gaari noocee wataa baan ka hormarinaa waxbaa badan baan ka hormarinaa interestiga oo temporary life-ka baan ka hormarinaa so markaad soconaysid hortaada korlataada inaad sii fiirisi waayo aim in high ingiriisku dhahaa waxa waaye gaariga markaa wadid meter ko inta traffic-gii baa wada istaagi kara accident baa geli kartaa maga marka meel dheer sii fiiriya meelo dhadhow haddaa fiirisid sidoo kale adi ku dhacays iska ilaaliya haddana nin inta guursatid ha u dhalin ilmo ninkan hal sano qab isqaba ogow ninkan inuu ninkaaga ilmaha kaa dhalin because nin ilmihiisa dhaqda raadso nin maalin kasta ilmaha u dhalina anaa kusoo dhinta waxaa iska ilaaliya baladweynaa taga midoo kagu soo rido ceel ha noqonina sagcara la dhamo hal nin aydin kooga ya hal nin aydin kooga xataa nimanka badan kumaansanaysin joojiya ilmihiina ka fakera ilmihiina ka fakera wallahi bila ilmaheni way baabeen ilmaheni way baabeen nin ilmahaaga iyo ilmo aabood ka tegay ninka ladu kenta ma jeclaanayo laakiin cunugan xataa aabihii waad la tagoon kartaa vacation baad ka qaadan kartaa aabo xun aabalaan buu dhaawaa 100 cunug baa anugu dad badan baa waxay iisoo qorayaan maad kaaga soo ceshad anugu 100 faarax baan soo guursada kee baan soo codeya keesa daaya wiigwiigina usoo qaliya kee soo celiya macnaha waxaan waa waano adig soomaalidu kulli jabka way wada haystaan kulli dadka meesha kugu jira saacaddan 5 in the morning dad baa america iga daawanayaan nimankooda aaway mala seexdaan ninkeeda may hoosta ka gasho naagtiisa ma hoosta ka galo anugu daawanaya ujeeda ooda singalo laakiin way qarsanayaan daqarada waa kuwada yaalaan laakiin daqarada waa la qarsanaya waa lagu faaraya dhiiqa braal waxaa la iska dhigaya the best of the best wax best of the best ma jirto qof kasta daqar buu haysta qof kasta iin buu haysta qof kasta
have a problem qof kasta problem buu haystaa so please fix that problem qof markaad guursanaysid la sheekayso saaxiib la noqo thank you Maryam Cali walaashay mustaqbalkaaga waxaa fiirisaa meeshaad galaysid qofkaan meelu u jeedo waddadan aad u jeedid qofkani isku wadda ma haysataan qofaad isku wadda haysato haddaada raadsan noloshaada way burburaysaa because nolosha beenbeenta qofka hadduu kugu shukaansado oo aadan ka fakerin oo aadan time siinin oo aadan geed waxaa la dhaa soomaalidu been ma sheegtay way sheegtaa lakuma maamado geeda ku kortay orod oo uga soo degay nolosha waasaa guurku waa saas ilmaad daraysaa nin baad ilma inta ka wadaa ilma aabood baa rabtaa nin kale ina anagu hadda nimanka badana ilmaa dhalay nin baa ilma ka dhala habarqaali nin kale cabdulaahi nin baa ilma iga dhalay ilmihiisi saa ugu biilaan nin kale u guursado takhara waaweyn baa laga iga soo gaaray wuxuu sidasaabidka laga soo dhalay meelaha waxaa ka faa'iidaysa male waa dakhlo tahay adiyoba walahi bilahi bilahi ma sheegayo sinaaliya gabdhow midda kale gabdhaha soomaaliyeed iyagaa isdilay iyagaa cadow isku ah nimanka iyagaa kala qaataan nimanku hadday ogyihiin faaliyugiina nimanku naaga kale ma raaraadsadeen amanta soma nimanku naaga kale ma raaraadsa gabadhaasu ku ekaan lahaa because wuxuu ogyahay gabadh ninku markuu kaa tegayo adiga maanta inaad daldalmaysa nimanka aan difaaca marka nimanka aan difaacaya maanta dhan waxa weeye safiya weli way xiran tahay safiya weli way xiran tahay safiya weli way xiran tahay isoo duceeya isu soo duceeya iscaawiya may gabar baa iga xiran nimanka ma difaaca ha horta meesha waxaa jira waxa la yiraahdo responsibility-ga markii laga soo tago waxa kan iyo kan iyo kan kan iyo kan markii laga soo tago maarag mas-uuliyadaa taala meesha problemka weyn ka jirana waxawaa mas-uuliyadda ma garatay mas-uuliyaddaas marka qaarna way isku fahmaan qaarna isku ma fahmaan sida noloshuna waa sida boyfriend ma u baahan tahay you got block ma fahanta ninka waxaa la rabaa responsibility-ga inuu qaado oo gabadha usoo shaqeeyo caruurtiisa ka warqabo iskuulkooda caafimaadkooda wax walba inuu ka warqabo that's the responsibility-ga ninka oo uu leeyahay ma garatay responsibility-ga gabadhuna waxa weeye she has to respect her husband waa inay respect garaysaa la tashataa hadalkiisa maqasho waxa weeye anaga waa qarnigii hore kama hadlayno mogtahay hadda dadkii waxay noqdeen update dadkii updatey noqdeen marka waxa weeye waxaa la yidhi meelna se u taalaa loola yaalaa haddaa laakiin iska dha old culture-ka haddaad maskaxda uu kaaga jiro waxba ma qabsanaysid ma fahanta marka waxaa fiican mas-uuliyadda inta badan ragga soomaalida way ka carlaan aniga anoo eedeyneynin anoo nin ah very example yaraa idi siinaa yurubta waxaa arkaysaa bangaladesh cunug riixaya cunug riisa gaarig ilmaha lagu riixa maarag ha bangaladesh gaari cunugiisa ku riixanaya arkee mid talyaani oo ku riixanaya arkee mid nigeriyaan oo riixanaya arkee mid hadday aad ugolo naagtina ay garab laafiyoonayso ay socoto haye ma fahanta you know macnihii wax wuxuu ogyahay cunugaa inuu cunugiisi yahay oo caawinayo xaaskiisi cunugiisina uu caawinayo macnihii ma ka faanayo wax weyn lama ah laakiin soomaali ninka soomaaliyeed ceeb miya u arkaa ma ogi dhaqankiibaa sida ah ma ogi you know shay muu dareemaa ma garatay cunugiisi inuu riixo oo gaari ku riixo ceebe la tahay ceebe la tahay laakiin ummadaha kale fiiri bal dadka fiiri waa dhif iyo qaliil ama qof cunug oo qurbaha ku dhashay oo laga yaaba inuu cunugiisa riixda waa laga yaabaa oo dhaqankale kusoo koray laakiin soomaalida badanaa ma yaqaaniin aabe way yihiin way jecel yihiin ilmahooda fiiri nocaab way jecel yihiin ilmahooda way jecel yihiin wax way siiyaan ma garanaysaa most of them lacag way bixiyaan laakiin ma aha mas-uuliyadmaa let me finish mas-uuliyaddu maaha inaad biil siisid cunuga
mas-uuliyaddu inaan dhar u soo gado ma aha, inaa iskuulka ka dhiibta ma aha. No, cunugan waa yar yahay, wuxuu hayaa bay beebikaas bay ku salaamina. Cunugan wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad intaas ka weyn. Cunuga markaa dhalaysidna laha u dhalin hana u korinin inuu adiga wax ku taro. No, cunugu inuu wax cunugu inuu wax istaraa loo koriyaa. Yes, waxbarasho kuwaalati la geey isagu inuu wax qofku goormu aniga hadda maanta goorma waalidkay wax tari karaa marka aniga is anfaco. Aniga markaa wax istaro oon shaqaysto wax noqdo ayaan waalidkayga iyo dadka kale aan wax tari karaa soma. Taas waay qodobka ugu muhiimsan. Manihi dee runtu waa wada ognahay, waa iska indha tirnaa manihi garanaysa waxa xaqiiqda waa ognahay. Dadka halkaana waxay ii soo qorayeen mar kale way ku maagayeen hadda, laakiin wallahi ninku caadi maa waa abdeed. Anugu waa aqaanaa dadka ninka abdeed wa, he knows a lot, wax badan buu garanaya. Su-aashaana ka jawaaba, raggu inuu xoogsi buu u yimid umaana caruur inuu riixriixo. Feeri, caruurta ha dhalin haddaan la rabin inaan riixriixo, ha dhalin. Cunug muku dhiba ha naagta u sheegno dheh ma rabo cunug ma rabo ha i dhalin dheh. Yes, markaas waxaa ku noolaanaysaa nolosha carabta, adi aad nolosha adaa dooran kara. Ilma haddaad na rabin naaga ilma dhalin guurso, ilmahana xaq ha ka gelin, adiguna nafsadaada laftirkaada xaq ha iska gelin. Ilmahan dheecaankaagi iyo jirkaagi ka yimideen kama imaanin, duur kama imaanin, adaa dhalay. Yes, adaa dhalay, waa dheecaankaagi, waa jirkaagi. Nikala bac xiradhe, bac hala xirto, ninkii aan ilma rabin bacda dhuuqsada ama isdura lahabeedi ma sheegay, because de ilmo wax nimanka soomaaliya fiiri tanu kan ani hadda nin baa iqabay hadda kahor mugta gaari u waday anu ilajo bac buu yiri baladweynu tegay naag buu ka guursaday cunug buu ka dhalay, argagiisu tegay naag buu guursaday cunug buu ka dhalay gaari andamaymla gaariga la dhihi jir wada buu yiraahday belal xaawuu tegay naag buu ka guursaday. Tiishalaad shan cunug buu meesha ka kala dhalay, he never go back, none of them. Maqlidaiyadaa duqeynta la soo qoro mundulo masaajid ayaa ka mundulo masaajidka ciyaarta ka dhaaf mundulo masaajid ciyaar ka dhaaf wallahi beeb ninkan abdeed waay wiilkan maasha allah. That's why I told you this guy has a lot. Dadkeena macnaha waxaan waa wax lagu shubay, laakiin is very smart. Qofka ha dhalin cunug, ha dhalin cunug, because wuu dhibaatooraya, wuu adduunku nacaya cunug baad guursanaysaan. Raggu wadankii wuu ku noqon ameriku, ilmihiisi uga tagayaa ilmihiisi wadankii isu taga buu ku guursanaya gabar yaroo abdeyda xaasidnimada kaaga daran alooshu idin buuxinaya, please nimanka iska ilaaliya oo please nimanku, because reasonka anu gabdhaha usubood garay caloosha laydin buuxinaya, calooshaas haddii lagu buuxiyo waa daqan tahay, halkaa nugleer xun baa lagu urufta ake maxaa la dhihi jir calooshaas maalinta lagu buuxiyo yudan ma jirto, aday kuu taala dhiiqo adugu naftaada waad ka adag tahay, adugu naftaada dhar u gadan kartaa, adugu naftaada u libisan kartaa adugu, laakiin cunug meesha maalinta soo galo number one cunugaas alxaq ka gashay, number two-na naftaada alxaq ka marka labada iska ilaaliya, labadaa la iska ilaaliya, daqaradaa la ilaaliya, wixii nii ka raba ad niikiya macaan bacda lubadada wixii nii ka raba alla kunadaa loo niikiya, waxa waya niikada ha socoto wallahi beebishay maya xaqiiqda feeri anigoo hadda iga ahayn maala dhahaa dad inaan dulmiyo ama magaranaysaa xaqiiqatan runta haddaan idin sheego soomaalida markaa usii fiirsato kaljarada kalena aad fiirsato feeri dhegayso hataa ragga badan ay ku nool yihiin alashiyawo arrimaha ragga ayaad ku fiican tahay maad.
no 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 ما كان الله يعني واحد وقتكم ما دم وقتكم ما دم قف والبرنت وأجهي وسك عند ترالك قف أنا أجن مجرى والله قف ما واحد إنه جيسي إنه حنان يعني إنه مركو وين هذا بقى خوف رح ذا واجع لا تا مركو يري هاي واحد بعد هذا مكرد يا قف أنا إنه جيسي تعلن مجرى ما هي مجرى قف والبو أجهي ولا كان ولا سو حواي ذاتك وحواي وحوبا هين هين ريفريش سومالي ذا ابديت ان لو سمي كالجرال ريفولوشن لو سمي وبا هين ما قرت ريفولوشن وبا هين waxa wanaagsan waa la ogyahay waxa fiican waa la ogyahay wadada meesha wanaagu naga jiro waa la ogyahay wax kasta waa la ogyahay dagaalka iyo nabadda nabaddu inay fiican tahay waa la ogyahay wanaagga iyo xumaanta wanaaggu inuu fiican yahay waa la ogyahay waxaas qof moog ma jiro kan waa la xataa waa ogyahay qofku waa la jinnoola xataa waa ogyahay ma fahanta لكن بروبلم كجرا وحتى وحي هدان لو سكن هذا الك هذا الك بحم ترى وحفي عن فعل كافي يعني ما فعل ما قلت مركا انا وحوي انا يعني هذا ميلان كهلا قبيليست انا هاي اي ام ذا ماركتي ا مان اوف ترايب مان اوف ترايب على ده مان اوف ترايب انجلش قال ابو حدان ترايب اما ترايبوليزم ترايبوليزم يا يا ماي دنك كلامي كذا شويه waxbaa kugu duugan waxa waa wax lagu soo duwan laakiin waxbaa kugu xirfad badan ba hadda qodobka min salaad tu dadkaaga fiiriya ereyga aad tiraada caawa min salaad tu min responsibility ga ereygaas dad badan ba waxa fiiriya dadkayga xataa waad ruxday ha wiilka iga leexda wiilkan ilmiisa dhabar raaxada la yidhaa ayaga ya ha wiilka ku yaho raaca laaga wiilka masaa jacayl ka dhaaf hay shaakarne nada kidina أما الرفة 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 أنا الرفتان كان جعلها بقى الرفة قف أو يحو صاخر يسدد علوم مركا دليس أدوهم حاوز بس لايك ذات كايند أوف تشالنج يس ما كان قد شوابي قف أو يحو صاخر يسدد علوم مركا إلا لو الكذاب يسدد علوم هذا شيء ولا يسدد علوم مركا إلا لي بحاجة أورت تشاهلني من برونه هيسي دلمان بربا لي وقفتي أصحابتي دوا فكشلاتي ده يس بيكوز جاهل لي نمبر 1 هو جاهل لي نمبر 2 فاينانشال بروبلم بي اس تي شالتر ما هي سنين معناها هو فاينانشال وخرج كحق خرج كا ان ميل الدكتور يا امان صدح راس ما هي سنانو those three things put me in trouble نمبر 1 ما انت بنين المول لا في ستريس كوبد لو كتغي waxaan siinaa marka ii sheeg inaad xaaramaysto soo siraystana waa ceeb ami waa dembi soo waxay igu kaliftay inaan u guursada nin su ilmiyan igu biro khalday ahayd bicos nin kale ilmihiisa rabaa nin kale inaan ku biro taa stora nimanka abuse aan ku waday laakiin abuse waa iga jarteen ilmo kale iga sii dhalay meeshii daawadii aniga iga faaiida anu kama faaiido waxaaga wax badsaali wax meel bay leedahay another one is coming more suffer another one is coming marka khalad ka soo kala dhacay yu idin kan idin ku dhicin wax barasho idin haya wa idin buriya if you welch a family you are welch at that time so do marka ilmaha lagu oo maxaad ka ogtay ilmaha ilmaha maxaad ka ogtay ilmaha markay weynaadaan war kii ku xiri lahaa adaa dhalaysa kii ku dhaadhicin lahaa adaa dhalaysa waa beri bahalkii weyaan gabdho badan oo maanta waa ujeedaan gabadhaa maanta caawinayno cunugeeda xiri ogti you know it right qur-aan baad barasaa waad u dhimanaysaa bannaan baad la seexanaysaa aabba kulama korin waad ooyaysaa uu kuguusayaa waad ka fakaraysaa abdayd literally magaalada markuu tago waad ka fa xataa markuu yaryahaaba roob markuu weynaada isanada leebal
ملسو عدو بيالانيا ملسو دينيا مدروب ما انت ردو واه انا ليفل استرز واوليقا ايا الله هابو واقوه يسا مسكحيان اسكد ايه بذن الله الرحمن الرحيم والله يا وحيشة صدح عدك صدح صدح ادمين دا هراي مريسيد لما انا قعما قبل اسكد ايه او ادكما هو دو مجد كرتي حتى والله رماني انا ايه responsibility انا نيكي اي هاف تو انا ابي بحت وعن بان بي غربان انا اقدر اقضو انا كبا اقضو انا قريقا كبحيو بالفير بقى why responsibility اسكو صار هورت I want to know دائما اي وقت يا خير بدنا thank you so much هاي عبد الله thank you so much انا اخصوك قبنا يا ان شاء الله وقد بقى ما صنطة تيمك يا غالي يا عزيز اوكي see you again